kuwani rag maaha kuwan kalena rag maaha rag farabadan ayaa beeniyey labnimada labaxiniyoodka nool nool warbixintan ayaynu kaga hadlaynaa labka tirada beelay balse dumarka ku eedeeyey inay in badan aada ugu fara badan yihiin dawadayaal haddii aada in badan isweydiineysaan ragga iyo dumarka kee ayaa tira ahaan badan bal aynu ku noqono daraasaad ay sameeyeen qaramada midoobay labo kun sagaal iyo tobankii waxay sheegeen in dunidan ay ku nool yihiin toddobo dhibic sideed bilyan oo qof halka shan bilyan iyagu xoogaa ay yihiin dumar laba bilyan iyo dhibic laba bilyan laba dhibic labo bilyan oo rag ahna ay dunida ku nool yihiin balse warkii hore warsoo dhaaf karoonihii oo dhacay iyo xaalado fara badan oo dunida iska bedelay labadii kun iyo koob iyo labaatankii waxaa la soo saaray celcelis ahaan ragga dunida ku nool in boqol iyo labadii rag ahba ay kusoo hagaagayaan boqol dumara taas macnaheeda oo ah in raggu wax aan farabadnayn ay ka badan yihiin dumarka balse ragga soomaalida ay kasoo hadhay dumarku waa kuwa tiro beelay oo kumanaan jeer nagu soo laba laabmaya annaga iyagoo qaarkoodna ayba ku banaystaan dooda ah inay yihiin afar xaas inay u baahan yihiin afar xaas maadaama dumarka qaar u ku dhacayo guur la-aan waxaasoo dhamo markaynu soo dhaafno raggu waxay tirsadaan keliyaata kuwa ay u bixiyeen magacyada fisigiska sida alpha gama iyo beetaha goriilaha u ah haweenka waa siday sheegaane iyo weliba kan shanaad oo ay ku magacaabaan omeega haddaba shantani waa ragga ay tirsadaan waxaanay ilaabeen labaxiniyoodka xabsiyada ku xidhan iyo kuwa xiskooda waayay ee banaanka wareega amase jeelasha iyo cilaajyada ku xidhan daawade labku waxay beeninayaan labnimada qaar badan oo fadhiya maqaaxiyaha fadfadhi kudirirka ku dhawaad boqol milyan oo nin oo dunida ka mid ah ayaa ah kuwo xiskooda beelay waa qiyaas una way ka badan karaan sidoo kale boqol iyo konton milyan iyo wax ka badan ayaa ku xidhan xabsiyada waa qiyaas una waanay ka badan karaan daawade nimanka soomaalidu ma eegaan xabsiyad mana eegaan cilaajyada mana eegaan fadhiko dirirya iyo maqaaxiyaa balse kliya waxay ku mashuulaan hablaha buwaagta sita ee waxbarashada dhiganaya ama hooyooyinka suuqa ka ganacsanaya iyo haweenka isu gooshay suuqyad kuwaaso raacay gawaaida dadweynaha ama goobaa ganacsiya tir buuxi waaana u maleyeen caligooga in dumarku ay kabadanyiin in aad u farabadan agg bas wa himaameen in gg farcark badayumar waaana lasaadaalinaya in dumarku ay sanadada soo socdo ka badan karaan ragga sababo badan u jira awgeed waa timiintii anigu hodan farxaan xuseen hudar murtia